nabadeynta gobolka iyo waxaan u mahadcelinayaa gobollada waaberi sida wanaagsan inoo soo xasuusay hawlihii lagu yaqaanay ee wacyigelinta ahaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo oo ammaan isxasuusino xaaladda dalka uu ku jiro waxa weeye xaalad dagaal. Xaaladdan dalku wuxuu ku jiray muddo 10 sano ah. Waxaa isweydiin leh maxaa keenay ileen dagaal wax sahlan ma aha. Haddii dagaal uu jiro waxaa istaaga wax alla wixii horumarin ah ay ka mid tahay waxbarasho, haddee noqoto dhaqaale, haddee noqoto ganacsi, haddee noqoto waxbarasho, wax walba waa istaagan haddii uu dagaal jiro. Maxaa keenay 10 sano waqti yar maaha. Maxaa keenay dalkan inuu ku jiro muddo 10 sano dagaal, xaalad dagaal uu ku jiro? Waxaan idiin sheegayaa caawa cilladda meesha taalla oo rasmiga ah. Xaaladda rasmiga ah oo jirta in badan oo naga mid ah ma ogin ama kama warqabno dalka inuu dagaal ku jiro. Waxaa dagaal ku jira oo keliya dadka dowladda ah oo keliya. Iyagaa waxaa laga rabay dadka inay gaarsiiyaan dalka inuu dagaal ku jiro, oo qof walba oo Soomaali muwaadin ah uu qayb ka qaato dagaalka. Maxaa yeelay waxaa jira qaacida, waxaa jira qaacida taariikhi ah oo 2000 iyo ka hor la qoray oo military doctrine ah oo ka hadlaya xaaladaha dagaalka. Qaacidadaas ama formulahaas waxay leedahay haddii dowladda iyo shacabku aysan wada shaqaynayn ama haddii shacabku uusan la shaqaynin madaxdiisa ma guulaystaan. Macnaheeda cidda shacabka ee la shaqaynayso ama cidda shacabka la socota yaa mar walba guulaysata. Macnaheedu waxay tahay ciidanka keligiis ma guulaysto, xukuumadna ma guulaysato, shacabkaa guulaysta. Shacabka cidda ay la socdaan hadday taageerayaan dowladdaas iyo hadday taageerayaan xukuumaddaas iyo hadday taageerayaan ay kalsooni siinayaan madaxdooda, madaxdaasi iyo dalkaasi waa guulaystaan. Macnaheedu waxay tahay ilaa hadda waxaan ku jirnaa oo muddo 10 sano ah weli dagaalkan inuu socdo oo aan isla heli la'nahay taageerada shacabka iyo kalsoonida shacabka ay u qabaan madaxdooda ay u qabaan. Shacabkeennu waa shacab wanaagsan, waa ognahay, laakiin mar walba waxaa ku dhex jira shacabka iyo xukuumaddooda ama dowladdooda iyo madaxdooda waxaa ku dhex jira danley yaa ku dhex jirta. Danleydaasi wax hadda taagan keliya ma ah, waxa weeye waa wax soo taxnaa. Anigu maanta qalbigayga idin kala hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan marka la ansixiyey 7 bilood ka hor, iyadoo 1 bil iyo bar jirta, yaa waxaa lagu shiray waddanka dibaddiisa lagu shiray oo la yidhi dowladdan waa in la mucaarado, waa in laga hor yimaado, waa in mooshin laga keeno. Waa xaqiiqo wey. Maba dhalanba dowladdii, mana shaqaynin, weli waxay ku jirtaa waxbarashay ku jirtaa. Markii waxaa laga hor keenay mucaaradnimo, mucaaradnimadiina hadda way socotaa iyadoo indha lahayn dhegana lahayn oo ah dhaqan horay u jiray. Dowladdii dowladdan ka horreysay markii la doortay iyadoo 6 bilood jirta yaa layla soo hadlay aniga oo la yidhi waa la mucaaradaya dowladdaas ee ka soo qayb gal. Waa xaqiiqo waxaan idiin sheegayo. Oo waxaan ku yidhi dowladdan 6 bilood jirtaaye
maxay ay samaysay lagu mucaaradayaa dadka hawshan hadda ku jira qaarkood markaasna waa ku jireen xaqiiqadan idin sheegaya waxaan kula taliyey oo ilaahay hortiisa ah waxaan ku idhi waqti ha la siiyo dowladda dowladdu waa curdun haddaa la doortay sannado siiya waqtiga markuu soo dhow yahay qofkii damac ku jira hal sano markay dhiman tahay qorta wax alla wixii ka hallaabay waa bini aadane intaas keena oo ummadda u sheega inaad idinku wax ka fiican qabanaysaan laakiin lugaha iyo tafaha ayaan la qaban dowladda haddana tii baa socota tafihii baa la rabaa in la qabto oo toban sano ka hor wixii bilowday hadda ay socdaan oo dib loogu noqdo waxyaabaha keenay in dowladda iyo shacabka la kala fogeeyo waxaa la yidhi been fakatay run ma gaarto markii borobogando iyo been iyo wax aan jirin lagu celceliyo shacabkii rajadoodey hoos yaa loo dhigayaa waa la qalbi jabinaya sharcigii ee shacabkii ilaan been iyo borobogando iyo waxaan jirin yaa loo sheegay iyo waxaan xaqiiqo ahayn taasaa waxay keentay shacabkii iyo dowladdii in la kala fogeeyo taasaa waxaa keentay shacabkii in dowladdoodii ay kalsooni siin waayaan oo iyadoo dowladdii lagu dhegan yahay afar sano ee ku dhammaysta waqtigeedii iyadoon waxba qaban oo lagu dhegan yahay oo isdifaacaysa waxaan idiin sheegayaa xaaladda dagaalaan ku jirno naga bixin mayso waxaa loo baahan yahay hal cadow yaan leenahay halkaas cadow aan leenahay waa qolooyinka nabadiidka oo shabaabka ah oo maalin walba shacabkeena xasuuqaya oo aanan cidna u naxaynin oo carruurteena leenaya oo aan kala jeclayn qofka inuu dowlad u shaqeeyey inuu shacab iyo aan kala jeclayn cadowgeena rasmiga ah oo loo baahan yahay in loo midoobo waa kaas weeye markaan ka adkaanno aan isku soo noqonno annaga dhexdeenna borobogandada beenta ah oo la leeyahay halkaas qaraxa ku jira borobogandada beenta ah oo ciidamadii qalabka siday oo hadda u dhimanaya oo dhufayska ku jira oo duruufta adag haysato oo kanaacada cunaysa yaa shaki la gelinaya iyadoo la isticmaalayo wax laga soo gudbay oo dalkaanu ku dumay oo qabyaalad ah ma ogolaanayno annaga waxaas ogolaan mayno dalkan dhib buu soo maray dhibkii uu soo maray 27 sano waa aragtan meeshaan taagannahay waxaan taagannahay in dalkeennii uu ka liito waddamada afrika oo dhan uu ka liito annagoo la ogyahay inaan nahay dad wanaagsan oo wax walba isaga mid ka ah annagoo la ogyahay dad active inaan nahay oo maskax badan annagoo aysan lagu yarayn aqoon iyo khibrad saasay tahay dad yaroo danley ah yaa ummadda ku dhex jirta oo shaki iyo qabiil iska dhexqabiil shaki iyo qabiil dhex gelinaysa ummadda soomaaliyeed way ka kortay hawshaas oktoobar oo ahayd musiibo qaran waxay noo dhashay musiibadaas qaran midnimo qaran ayay noo dhashay waxaa taas ay ka turjumaysaa markii aan halkan isugu yeernay dowlad goboleedyadii oo aan muddo fadhinay oon ka wada hadlaynay dalkan sidii looga horeyn lahaa qolooyinkan horarka ah oo nabadiidka oo shabaabka ah oo aanan ummaddeen u naxaynin waxaan gaarnay musiibadii dhacday inaan midnimo qaran u beddelno oo aan ku midowno oo aan dagaal galno annagoo midaysan inaan ka hortagno cadowgan oo dhammaystiran dhallinyaradeenna dumarkeenna culimmadeenna cid walba leh ta
taasi waxay keentay halkan inaan heshiis ku saxiixanno oo aan heshiis ku gaarno annagoo ka hormarinayna wax walbaba danta guud oo wax yar ka aan isku haysanaan meesha ka tuurnay. Musiibadaas dhacday daran oo ay ku dhinteen dad gaaraya 400 oo aan waxba galabsan, oo ay ku dhaawacmeen dad 400 kor u dhaafaya oo waxba galabsan, waxay keentay qof walba oo Soomaali ah inuu calaamadaas cas madaxa ku xirto meel kasta ay joogaan, ay u midoobaan dadkooda, ay u midoobaan dalkooda, u midoobaan diintooda, u midoobaan. Waxaan u mahadcelinayaa marka doorkii dhalinyarada ay ka qaateen oo ay isugu soo baxeen oo dareenkooda iyo shucuurtooda wadannimo ay muujiyeen, ay bannaanka isugu soo baxeen dhowr maalmood, ay muujiyeen midnimo, ay muujiyeen inaysan ka baqaynin cadowgaana haysta oo dhibka badan oo meelba taagan oo ummadda laynaya, ay dhiig u shubeen oo gurmad qaran ay u sameeyeen, ay ku midoobeen inay bannaanka usoo baxaan oo ay la dagaalaan, ay diyaar u noqdaan inay cadowgaasi ummaddaas ummaddooda ay ka qabtaan, dalkooda ka qabtaan. Ololahan aan maanta ku baaqnay oo ah nabadgelyada magaalada Muqdisho, ololahan magaalada Muqdisho keliya ma aha, ololahan waxaa la rabaa inuu xubsiibto dhalinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan, inay u istaagaan, ay u kacaan, ay u dhaqaaqaan difaaca dalkooda, ay u difaacaan. waxaan idiin sheegayaa, waan rabaa inaan idin xasuusiyo oo meeshaan dhowr qof ay ka sheegeen, markaan markii ugu horreysay maaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay midoobeen, markaan markii ugu horreysay ummadda Soomaali dhalinyarada Soomaaliyeed ay iska tuureen gunnimada, markaan markii ugu horreysay maaha, waa laga horreeyey 50 sano ka hor ururkii SYL-ka ahaa, ururkii SYL-ka ahaa oo u kacay inay dalka xoreeyaan. Ururka iyaga keliya ma ahayn wixii dalka xoreeyey, waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed oo ay kasbadeen, ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed inaysan qabiil lahayn, inaysan lahayn kala qaybsanaan, inay u adeegayaan qaranka Soomaaliyeed, inay isaga mid yihiin midnimada Soomaaliya inay keenaan. Taasaa ummadda Soomaaliyeed ku raacday. Ummadda Soomaaliyeed oo la socota dhalinyaradaasna waa ognahay waxay keeneen 1960-kii xorriyaddii aan ku diirsannay muddo 30 sano iyagaa keenay. Hadda marka arrintan dhacday waxaan uga faa'iidaysanaynaa. Waa anigii dhowr dal tegay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Suudaan markaan tegay oo aan mas-uuliyiintii Suudaan aan la fariistay, waxay igu yidhaahdeen soo dhalinyaro ma qabtaan, aawe dhalinyaradiinnii, dhibkaan idin haysta muddo 10 sano ah waxaa ka bixin kara dalkiinna dhalinyaradii, dhalinyarada Soomaaliyeed ka bixin kara. Waxay isiiyeen tusaale yaab leh, waxay yidhaahdeen dalkeennu wuxuu leeyahay 9 xuduud lahaa, hadda ma laha laakiin 9 xuduud lahaa. Hal xuduud maaha, inta kale dalalkaas weerar yay ku soo qaadeen, waa soo hujuumeen. Mar kastana dalkaas waxaa ka dagaalaya 4 jabhadood yaa ka dagaalaya. Annaga hadda hal inkaar qabta oo dhib wadayaal ah weeye waxaa nala dagaalaya. Dowlado deris oo dhibna u haya ma jiraan. Waa hal inkaar qaba oo aan islaan ahayn oo aan cidna u naxaynin. Waxay yidhaahdeen, waxaan uga adkaanay imaqla, si fiican imaqla, waxaan uga adkaanay yidhaahdeen, waxaan uga adkaanay dhalinyaradeenni baa kacday yidhaahdeen, dhalinyaradii aan abaabulnay, dhalinyaradii wax alla wixii iskool dhiganay qalinka waa dhigeen, wax alla wixii shaqaynayay shaqadii waa ka tageen, wax alla wixii ganacsadaha lacagihii kulli waa dhaafeen. Waxay u baxeen kulligood inay dalkaas ka difaacaan 8 cadow iyo 4 jabhadood oo dalka rabay inay burburiyaan. Intaasna waxaa dheeraad ku ahaa. Waxay qabeen cunuqabateen hub siyaasadeed, maxaan ku yidhaahdaa ganacsi, wax walbay qabeen. Waa isku tashadeen dhalinyaradoodaan badbaadisay. Aaway yidhaahdeen dhalinyaradiinni, aaway dhalinyaradiinni meeye, diyaar muu tihiin, diyaar muu tihiin inaad dalkiina difaacdaan, diyaar muu tihiin dalkiina u dhimataan, diyaar muu tihiin inaad dhaqaale ku bixisaan.
qaadaysaan oo sharaftaan, taasna waxaad ku gaaraysaan maqla, taasna waxaa noo ballana oo aan ku gaarinaa qof alla qofkii ardaya waa inuu qalin ka dhigo, waa inuu u soo istaago difaaca dalka. Marka aad dalkaaga difaacato, markaad dalkaaga xoreysato, markaad dalkaaga nabad noqdo, markaas weeye waxbarashada waxay ku taaliya shaqo. Dhalinyarada shaqaysa waxaa noo ballana idinkana dalka inaad xoreysaan soo maaha. Xorriyadda dalka soo koow maaha, soo muqaddas maaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.